waxaaga daawadayaal mar labaad ayaan idin leenahay Ramadaan Cream. Guddiga qaran ee ka hortaga cudurka COVID-19 iyo agab caafimaad waxa ay kala wareegeen guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegay wariyahayaga Maxamed Cumar Daacada warkan ka soo diray magaalada Muqdisho. maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta lagu wareejiyey agab loogu talagalay in looga gaashaanto caabuqa COVID-19 wareegeen guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed. Shooyinka qaranka madasha waxaa ku sugnaa wasiirka raafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareey oo guddigan gudoomiye u ah gudoomiye arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Aamir Jakeeti iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka. Xaliim Majeri oo maanta agabkan ku wareejisay maamulka gobolka Banaadir waxa ay sheegtay in agabkan uu tiraan gaaraya 8,000 kuwaas oo xilligan loo qaybinayo degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan sida caadada ahayd maalin kasta gobolka ku wareejinaa annagoo gabdhaha Soomaaliyeed ah 8,500 oo la geynaayo 17 degmo oo degmo kasta 5 la geynaayo. Shabaqo la geynaayo wasiir gudoomiyaal waa ujeedin waa alaab aad u quality fiican. Alxamdulilaah waxaan gaarnay heer warshadaheena ay noo diyaariyaan. Basma Aamir Jakeeti ayaa waxa ay ka mahadcelisay deeqdan maanta la soo gaarsiiyey maamulka gobolka Banaadir kaasoo xilligan bulshada Soomaaliyeed loogu talagalay. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka gabdhaha Soomaaliyeed dhammaan dhammaantiin waa idiin salaamay salaanta salaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacdi salaan. Mudan wasiir aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir inaan idinkala wareegno 8,500 maas loogu talagalay 17 degmo ee gobolka Banaadir. Phase 2 waaye shay daraadna intaasi in ka badan ayaan idinkala wareegnay. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye wasiirka horumarinta xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in agabkan xilligan uu muhiim u yahay bulshada Soomaaliyeed isla markaana dowladda federaalka Soomaaliya ay samayn doonto wacyigelin ku saabsan si cudurkan uusan u faafin. Maaskiisku waxyaalaha looga hortago xanuunkan waa xabadda ugu muhiimsan weeye oo dadka aad la macaamilayso ka xafidaya in xanuunku uu gaadho ama adiga ku soo gaadho. Sidoo kalena gobolka iyo dawladdu waxay wadaan inay dadka wacyigelin kale oo badan baa loo sameynayaa. Marka midan gudoomiye waxaa maragtay annaka iyo gabdhaha runtii maaskiska noo keenay baa sharaf noo ah inaanu kugu wareejino 8,500 oo xabo oo maaskisa oo loogu talagalay 17 degmo inay la geeyo insha allahu tacaala. Maxamed Xuseen Axmed, RTN Muqdisho.